yaal ku soo dhawaada sida media fadlan hadii aan ku cusubtahay subscribe share gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogaaday inay taageersan yihiin dowladda Kenya isla markaasina gabi ahaanba ee filla Soomaaliya darteed ugu soo horjeesteen dalkooda Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay xildhibaano caada qaatayaal isla markaasina madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare khayrad dartood u nacay dalkii Soomaaliya isla markaasina la soo saftay dowladda Kenya haddaba xildhibaano aad u fara badan ayay dowladda Kenya ku faantay in ay dhahdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya 9 qofood ayaa naga taageersan haddaba siyaasi caan ah afka furtay isla markaasina ku eedeeyay xildhibaanadii maanta dowladda qaranka Soomaaliyeed lagu soo duulay ka doorbiday inay taageeraan dowlad shisheeye isla markaasina sidaasi xildhibaani kuma ahan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in qaarkood ay xiriir gaar la leeyihiin dowladda Kenya oo Soomaaliya xurguf kala dhexaysa isla markaasina si daandaansi ah xadka Soomaaliya ugu soo xadgudubtay isla markaasina ku jeejeestay taas oo ah in ummadda Soomaaliyeed siyaasi kasta ama shacab iyo haween kasta ay kasoo wada jeestaan meel ugu soo wada jeestaan mar haddii ay gaarto sheekada in qaranka lagu soo duulay si kastaba ha ahaatee Cornel Cabdinuur Jaamac Joker oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa la hadlay idaacad kamid ah idaacadda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo siyaasad ahaan taageersan Kenya oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkii waayadii u dambeeyay ayay gabi ahaan dadba taageersan yihiin dowladdaasi isla markaasina haddii maanta motion laga keeno ciidamada Kenya la yiraahdo dalka isaga baxa waxaa macquula in halkaasi ay difaacaan isla markaasina ay ku yiraahdaan ciidamada Kenya waxa ay la mid yihiin ciidamada kale shisheeye AMISOM sidaasna ay u joogaan haddaba xildhibaanadaasi caado qaatayaasha ayaa la ogeyn meeshay dakhli kaga soo gala dowladda Kenya ayaa hadda waxaa la leeyahay fadeexad weyn waa isla markaasina goor dhow lasoo bandhigi doonaa magacyadooda isla markaasina ceeb ay ku noqon doontaa kuwaasi oo khiyaano qarangalaya waxa uu sheegay in Kenya ay sheegtay in 9 xildhibaan ay ku leedahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya taasina ay caddeyn u tahay arrimaha haatan jirta isla markaasina ceeb ay ku tahay maadaama dowladdii dhamma ee Kenya ay sheegatay in ay 9 xildhibaan ay ku leedahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina macquul ay tahay gabi ahaantoodba in magacaysooda lasoo bandhigo siyaasi Cabdinuur Jaamac Joker ayaa ugu baaqay xildhibaanadaasi in ay kasoo laabtaan taageerada ay siinayaan dowladda Kenya ay la jirsadaan dalkooda Soomaaliya maadaama arrinta ay taagan tahay dhulkaaga iyo baddaada lagugu soo xadgudbay sheekada aysan ahayn in jeclaysi isla markaasina madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha haddii aad necban tahay ma ahan inaad dhulkaaga iyo shacabkaaga necdid dowladda Kenya waxay duulaan ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhul weynaha Soomaaliya taas oo ay ka xun tahay dakhliga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee iminka laga helay badaha Soomaaliya taas oo ay doonaysa inay gabi ahaanba Soomaaliya gumaysato waxaana sidaasi kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya ee filla Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne farmaajo sidaas la aligeed ee Kenya weerar cid iyo dhul ah kusoo qaaday ummadda Soomaaliyeed taasina la doonaya in xildhibaanada ay la saftaan dowladdooda iyo shacabkooda hadalka Cabdinuur Jaamac Joker ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo dib u soo laabtay kadib dagaaladii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee waxaa la isku hayaa xuduudaha dalka waxaa sidoo kale la isku hayaa baddii oo iyadana maxkamadda taallo bisha 6aad isla markaasina Juun la ballansan yahay dhinaca kale isla Kenya ayaanu ku jirnaahay Kenya oo ku dhawaaqday goor dhaweed in la baajiyo kulankii madaxweyne farmaajo Uhuru Kenyatta iyo Abiy Ahmed uu dhexmari lahaa isla markaasina gabi ahaanba ay kansaleen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baajiyo shirkii lagu waday inay magaalada Nairobi ku yeeshaan hogaamiyeyaasha Soomaaliya Kenya iyo Itoobiya wasaaradda ayaa sheegtay in shirka Uhuru Kenyatta Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Abiy Ahmed uu qorshuhu ahaa in Nairobi ay ka dhacdo 16 bisha Maarso balse duruufa lama filaan ahay ay baajisay wasaaradda ma aysan shaacin waxa ay yihiin duruufahaasi hase yeeshee Kenya ayaa maanta ku dhawaaqday inay mamnuucday dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee bulshada ay isugu yimaadaan kadib markii ay dalkeeda laga xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo laga helay bariga Afrika wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa sheegtay in kiiskii laga helay haweeney Kenyan ah oo kasoo laabatay dalkaasi Mareykanka 27 jir ah isla markaasina cudurkaasi laga helay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa lagu sheegay in shirka 3 geesoodka ah la qaban doono waqti kale balse ma aysan shaacin xilliga la qabanayo isla markaasina kaliya ay ku baaqeen in shirkii la joojiyey
shirka ayaa qorshihiisu ahaa in xal loogu gaaro xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ay ka taagan xuduudda gobolka Gedo kadib markii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo fariisin ka dhigtay magaalada Mandheere, isla markaasina dabada la galay Kenyaankii halkaasina difaac culus ay ka galeen. Si kastaba ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xadka dalka Kenya ku sugan, isla markaasina keliya silinka oo keliya uu ka xiga haddii mar laga soo tuuro xabada, isla markaasina diyaari u yihiin inay gudaha Mandheere u galaan. Si kastaba ahaatee, Kenya ayaa baajis isla markaasina dib ka sheegi doonto haddii uu kolonka mar kale la shaaciyo. Dhinaca kale, madaxweyne waare oo ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey Khadiija Sheikh Axmed, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadis uu wasiirka maaliyadda maamulka ku sameeyey agaasimaha wasaaradda Khadiija Sheikh Axmed. Waare ayaa soo saaray wareegto uu isugu yeeray dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo wasiir ku jiro 16 Maarso 2020. Wasiirkii hore ee maaliyadda Hirshabeelle ayaa xilkiisii ku waayey xilka qaadis uu ku sameeyey isla gabadhan agaasimaha ka ah wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa iminka sheegay xilkii laga qaaday gabadhaas inay waxba kama jiraan tahay, isla markaasina shir degdeg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada. Halkaa naga daawanaysa waxaa Calaamada Media Fadlan Joog. Xad culus oo soo wajahday madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabadsigidda ee Fahad Yaasiin, milkiilaha dowladda nabad iyo nolol, ayaa waxa ay sheegeen in ay rabeen inay taliyo u adeegsadaan Jubbaland, isla markaasina afgembi uu ku sameeyo ayagoo lacago aad u fara badan u ballanqaaday. Si kastaba ahaatee, caddeyn cad ayuu soo bandhigay taliyahan, isla markaasina sheegay layidhi afka ayaan kuu buuxinaynaa, waa ina afgembi samaysaa oo aad jartaa gebi ahaanba Axmed Madobe. Si kastaba ahaatee, war aad u dheer oo tiro badan ayuu soo qoray. Inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadinaa taliyaha degmada Afmadow oo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen inuu afgembiyo maamulka degmadaasi. Mahad Maxamed Islaam, taliyaha degmada Afmadow oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Eenisa Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen inuu afgembiyo maamulka degmadaasi gebi ahaantiisba, isla markaasina ciidamada militariga Soomaaliya halkaasi ay kasoo degaan kadibna halkaasi ay kasoo weeraraan Axmed Madobe. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay duulaan ku tahay maamulka Jubbaland, isla markaasina waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay dowladnimada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in dowladda lacag xitaa uu adeegsanayso sidii loo burburin lahaa maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in tilaabadaasi aysan ku habboonayn Soomaalinimada, isla markaasina waxa uu xusay in marnaba uusan qaadan doonin tallaabooyinka sida uu hadalka u dhigay. Nidaamka ayaa waxa uu sheegay in taliyuhu in marnaba diyaar u ahayn in magaaladaasi oo uu in muddo ahi kala dagaalamayo ururka Al-Shabaab uu horkaco in qalalaasi khalqal amni darro ay gasho, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in nidaamkani uu yahay mid dowlad dhexe ay ku doonayso in ay burburiso maamul goboleedyada dalka, taasina ay tahay arrin aan wanaagsanin, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, bartiisa Facebook-ga ah ama warbaahinada qaar ayaa waxa ay qoreen qoraal aad u dheer, isla markaasina caddayntii la socoto. Markii hore waxa uu yidhi, aniga oo ah gaanshaanle Mahad Maxamed Islaam ahna taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaan maalintii Arbacada ahayd ee taariikhdu ay ku beegnayd 4 Maarso 2020 ila soo xiriiray sarkaal ka tirsan xafiiska nabad sugidda qaranka, gaar ahaan xafiiska saadka, kaas oo magiciisa igu sheegay Axmed lambar telefoonkiisana yahay, ayuu soo qoray lambarkii halka kusoo qoray sarkaalkaani oo iga dalbaday inaan wada hadal la furo taliyaha nabad sugidda ee qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wadahadalkaasi oo ku saabsanaa in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee Afmadow aan hoos geeyo dowladda federaalka Soomaaliya, aniga wax kasta oo aan dalbado la isiinayo, xataa haddii aan dalbado 1 million oo dollar waa la isiinayaa. Kadib wadahadal dheer, aniga iyo Axmed Nadax Mare waxaa suurta gashay wari in aan si toos ah u wada hadalno Fahad Yaasiin, oo nuxurka hadalkiisu ahaa inaan dhowr qodob sameeyo, markaasi hawshaas qabatana dalab kasta oo afkayga kasoo yeera la ii samayn doono, ayuu yiri. Qodobada uu Fahad Yaasiin iga codsaday ayaa waxa uu ku sheegay sida tan: inkastoo aad u badnaayeen in ciidamada aan xukumo aan ka qaado Afmadow oo aan geeyo deegaanka Dhuyac garoon
halkaasina aan ka hirgeliyo, ayuu yidhi saldhig ciidan, kaas oo noqon kara mid mustaqbalka dowladda federaalka Soomaaliya u sahli kara in ay la wareegto deegaanada Diif ilaa Ras Kamboni. Intaas wuxuu ku daray taliyuhu in aan sameeyo garoon yar oo ay kusoo degi karta diyaaradaha qumaatiga u kacay helikopterka loo yaqaano, kuwaas oo ciidan lagaga soo duulin doono Muqdisho, halkaasina la igu keeni doono, ayuu yidhi gurmad ahaan. Qodobkaasi waxa uu sheegay inuu igu adag yahay, suurtagalna ay noqon karin, ayuu yidhi. Qodobka labaad ayuu sheegay inaan tago dhoobley oo aan la wareego, yidhi garoonka diyaaradaha dhoobley, halkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad iigu soo diri doonaan xamar, sidaasina lagula wareegi doono dhoobley. Qodobkaasi asagana waan ka biyo diiday, ayuu